بسم الله الرحمن الرحيم نبدا دلها انت الملك استاكه قسنتين دنيا دافعه دا وحل سو غاريا منتين دي سو غدبي جير برنامج كحوغه وركا كاسو سي توسو وغلا سوتان موقبايها حوكس ميديا تي في وحنا هبين كان عاوا وديارين دي لسعود سي قودبدا وركا انيغو نغي محمد فارح قودبدي وركا مسؤوليينتا ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu hoggaaminayo musharax madaxweyne dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro ayaa u soo boqolay gobolada bariga somaliland safarkoodi walaalay ayaa waxa isbaxnimadii hore saaka ku soo kaleen gobolka saaxil ee magaaladiisa barbara waxaana soo dhaweynta waftigu ka bilaabantay magaalada dacarbuuq oo ah kala qaybisa gobolada saaxil iyo maroodi jeex intii uu ku guday jiray musharax madaxweyne soo dhaweyntiisa ayaa waxyaalihii uu ballan qaaday dadweynaha ku dhaqan degmada Laaskeel ee Dacarbuuq waxa ka mid ahay biyo qodobada uu jeediyay dadweynihii soo dhaweeyay degmada Laaskeel ee Dacarbuuq ayaa waxa uu dhigneed sida tan dadka deegaanka ku nool magaalada Dacarbuuq waxay ka mid ahay magaaladii ka soo koray birigan yaraa مرك الله أول حريصه عبد الرحمن جبيلي وعلى حافظ الله صلّى الله عليه وسلم الله الله أكرم من وديك جبيلي واصل عبد بي هدي علي باب الكليب أصلا هدي بيو مقالة بيلا ده هاي بيه هو قليلي الناس يا ركبت وفتiga musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani dr abdirahmaan maxamed abdullahi ciro oo lagu soo dhaweeyay degmada mandheere ee abdal ayaa dadweynaha u sheegay inay dareemi doonaan isbeddel dhab ah marka uu yimaado talada dalka hadii ay siiyaan codka madaxweynenimo sidoo kale wafdiga ayaa waxa lagu soo dhaweeyay duleedka magaalada galbeed ee berbera halkaas oo lagu soo dhaweeyay soo dhaweyn diiran taas oo ay ka shaqeynayeen muddooyinka u dambeeyay mas-uuliyiinta gobolka saaxil ku matala xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi iyo musharax madaxweynenimo ayaa xisbiga ayaa ugu qudbaday dadweynaha magaalada berbera in ay siin doonaan leyr jaban ama bilaasha halkaasoo musharax madaxweyne uu ku sheegay intii uu ku guda jiray khudbadiisa in 34 sano u dambeeyey gobolka saaxil uu ka cabanayay leyr la'aan waxaan ugu bishaareeyay dadweynaha in ay siin doonaan leyr jaban ama bilaasha dhanka kale waxa uu bishaaro u siiyay dadweynaha ama shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya dekedda berbera ee u badan murqmaalka kuwaas oo uu sheegay inay soo gaadhayso warar tibaaxaya inay la kulmaan tacadiyo iyo xaqooda oo barka maqan yahay waxaana uu sheegay inuu la raadin doono xaqooda sidoo kale waxa uu waftiga madaxweynenimo musharax madaxweyne ee xisbiga wadani uu u sheegay dadweynaha berbera in haddii ay doortaan codka ay siiyaan ay dareemi doonaan isbeddel dhaba waxaana khudbadii musharax madaxweyne u dhignay sida tan shaqaalaha ka shaqeeya dekeddana murugmaal bay u badan yihiin murugmaalkuna waxay ka cabanayaan xaqdarro in sha allah xaqoodeena waanu ilaalinaynaa shaqadoodeena waanu sugaynaa waa xuquuq u leeyahayna way helayaan magaalada berbera waa imika dareemaysaa meel kastoo xeebi oo kulilo waa sidaas haddaanay layr jaban helin ama layr bilaasha nololi kama jiri karto soddonkaa sannadood laydhka berbera waa la hadalhay ama 4-iyo-soddonkaa sannadood waa laga qabto dowlado kale iyo somaliland ma way isugu tageen haddana weli berberi way laaban laabtay insha allahu isbeddelku markuu yimaado berberi layr la'aan mayso layr jaban hadduu ugu yaraado intu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaashaanu keeni doono haddaan la kaa waxa habeenimadkii xalay lagu soo bandhigay hotel mansoor ee magaalada hargeysa buug la magacbaxay dal jirkaas oo laga qoray xaaji aadan axmed diiriye aadan baradho waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda golaha wasiirada oo hoggaaminaya wasiir maxamed kaahin axmed duqa caasimada hargeysa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka iyo badiba hal doorka bulshada ku dhaqan caasimada hargeysa waxaanay sheegeen in xaajigu uu mudan yahay in laga qoro buug iyo in ka badanba waxaana ay u sheegeen xaajiga inay u duceyn doonaan if iyo aakhiraba uuna ka mid yahay dadkii maal gashaday qaranka jamhuuriyadda somaliland
وحانا كمي دها قد بدوه دي مسؤولين تيكا هذا الشيء ومدشا سيدة تن وحبو الاسماء لقالة وحبو الاسماء إستحكرين إياي سوكولاشي إسحكرو إنتاما ووحان تاي حاجي آدم حاجيكا وحان اسمو قلاصة حينينا نولالي او زينب لودن شري إنان تاسي أخلاقات دي شرفتي آي لحي أي أبدي هربان نقول أرضي قيمي سنوسي شيكتي. سجل شلهان وحن مر أول بيوت هاجنا هاي يرجليتا. إن رئيس ماليلان أي هلان تاريخ قران يوم علم قران أو أي كلا كجتان قادان بشوي كعال. وحنا هذا ما نغيا. أشي هذا. هو اسمه هذي هي. وأنا تعرف في زمان تفصيله. عاون نصيب إنه هلا ينافس صحيح، أو تسوى تسوى نجيب واسمه الله ما تغيا، هل شاهد وان من بعيد وان رجية واسمه فلة وعو كسر شقي وحبطا أو كبطا تفلس سك شقيني إنه كسر يدر تعالك رجية هذه هذا كسر شقي مثل بناها وعن الله وبرينا عن رجال يا عفوان حاجي بوقا او قرق نجمة استاهشين واحد نجمة استاهشين او كود عينه افيا اخرى من الله كوها قاتيو أنا وحي نوغاك برنامج كي حقها ورقون إذا كان الدنيا الدافئة دا وحانا هابين كان عاوة وديار هاو إذا لسعود سيني أنا قوى نجيب أحمد فارح انت برنامج كان برنامج كمي دوكو كل مدونو سداسيو نبت قليو في أمان الله.